والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قدونك محكمة الرعفان كقبل كبنادر يحبناها شرفت له ددوينها قرينا ذا بيسك حرارية قود يقارن كدمان يكالياش يسحافة دب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودن قدومي أنا هو يحيى محمد سعيد إسلام أركا أنا حفيزكم متلي دعوة النقابة أهديلك إسلام أركا أنا أي رعفان كتسو قاتين قرينا ذا حالنا وعن ربائنا هل كان وجوابه رعسين تا يفاه فاهين تا يسوق بيان حفيز كقرينا ذا حالنا وهل كان كسو جيدي وحيا كور مدونة قدومية درسو ريال وحا أي سوق بندقين قرينا ذو ودهان وح يربط على قربه ما هنا وحيوك هي دلوعدي دعوته بل قارك هذا واحد مودي سابقيني دعوت عقابه هيك بجبيني يعني وبقولي ثمانية سجال يسوي جدني يعني هسي يا شيخ ما دام أي محكمة دقي ستي أنت صورنا أي سو بندقين وحن المحكمة دهورت هذا كسو جدني يعني قول كده ده لا يعني أنا دول استعجوا qodob kasta oo qoreenku soo jeediyay qoraal ahaan iyo af ahaan labadaba marka ugu horeysa edeysane Sayid Cali waxa uu ka sheegay maxkamada horteeda inuu dab ka kacay gurigaas waxa uu sheegay inuu buuq jiray xilligaas waa sidoo hadalka u dhigay waxa uu sheegay inaan asaga dhaawac soo gaaray aan lagu mashquulin ee lagu mashquulay dhimashadii marxuumad Luul Abdaasis ama Luul Abdaasis wadana gudoomiye maxkamadda sharafta leh aniga oo u gudbi doona qoraalka ay ku soo gudbiyeen kagana soo jawaabay qoraal waafaqsan sharciga ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago anoo soo koobaya qaybta hore ee haafka ah dooda feedka ah qareen xalane halkan dooda uu ka soo jeediyay ee inta afka ahayd marka koowaad waxa uu maxkamadda horteeda ka cadeeyay inuu waafaqsan yahay raacsiinta lambarkeedu yahay ha la fa laba dibcood steetan iyo koow /2024 inuu waafaqsan yahay oo qodob kasta oo ka mid ah raacsiintaas ay tahay doodiisa dhabta ah ee uu soo gudbiyay maxkamadda rafaanka gobolka Banaadir qodobka saddexaad ama qodobka labaad ee uu ka faahfaahiyay asaga oo tix raacayay raacsiintii ay soo qoreen waa in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir uu soo waafaqsanayn qodobka 121 xarfihiisa C D iyo E mudane gudoomiye xarafka C waa oran kara qofku intuu soo istaago qodobkaas iyo faqradaas ma waafaqsana xukun hebel laakiin waxa rabnaa inaan cadeyno maxaa ku qoran xarafka C iyo xarafka D iyo xarafka E ama E xukunka se sidee buu u waafaqayaa marka la iswaafajinayo doodaas iyo xukunka soo bandhigista xaqiiqooyinka in ee lagu dhisay eeda waafaqsan eeda iyo soo iyo xukunka waxa la rabaa inay noqdaan kuwo iswaafaqsan ayay sheegaysaa faqrada A xabiiska xiraliga guud ee qaranka wuxuu ku soo yeeriyay eedaysanaha laba qodob oo kala ah 434 iyo 404 faqrada koowaad ee ciqaab Soomaaliya maxkamaddu waxay ku heshay 404 la akhriyay 39 ee heerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah eedii lagu eedeeyay eedaysana ee dilka ahayd doodii meesha ka dhacday iyo xukunka meesha ku qoran waxa laga doodayay ee laga niqaashayay ee doodu ka socotayna waxay ahaayeen faldambiyeedkaas dhacay goobta uu ka dhacayna la cayimay xilliga uu dhacayna la cayimay
dukumentigiisa cadeymihiisa iyo markantiyashiisa dhamaan la soo gudbiyay maxkamadda la horkeeday waa maxay marka khilaaf ka dhaxaya waxa la rabay qareenku inuu sheego khilaaf xukunka iyo eeda ka dhaxaya inuu sheego laakiin lama rabin inuu yiraahdo khilaaf ka dhaxaya kaliya oo halka kaga baxo sida daraadeed wax khilaaf ka dhaxaya ma jiro way ku cad yihiin dhamaan waxa laga hadlayaa markantiyal dukumentiyo la soo gudbiyay oo cadeymo ah oo ay ka mid yihiin sawirro goobti fal ka dhacay dhimashada marxuumada warbixino qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyay arrimaha soo dhaw dooda labaad oo aan rabay inaan saddexaad aan rabay inaan u galo waxay tahay qareenku aniga oo hadalkiisii u dameeyay ka bilaabi doona doodiisii waxay ahayd in la aado lowd bay ahayd mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh marka koowaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo maxkamaddu inay tahay maxkamad ay leedahay dadka soomaaliyeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ku dhisan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla kuna dhaqanta shareecada islaamka waxaan rabaa qodobkaas inaan hoosta ka xariirto qodobada koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa ka hadlaya dastuurka haddii la rabo in lagu laabto shareecada islaamka ayaana waddankan waxay u tahay asal iyo bays iyo xeer kastana uu ku dhisan yahay haddii shareecada la khilaafona shareecada islaamka haddii uu khilaafo xukun ka soo baxay maxkamadna wuxuu noqonayaa xukun aan sharci ahayn ee waddankan aan ku dhaqangalay haddaba lowth oo uu sheegay qareenku ama qasaamada shuruudaheedu maxay yihiin laba shardi baa u ah asal u ah marka laga hadlayo in la aado buu yidhi labada asalka waa waxa weeye meesha inaan horta aysan jirin wax laysla ogol yahay meeshaan dacwadan waxa qareenka iyo qareennada iyo eedaysanuhuba ay ka doodayeen maxkamada darajada kuwaad marka la joogay waxay ahayd waa qasdil janaa'i waa rukniga ama rukniga ku talagalka ah laakiin lagama doodayn in ficil uu sameeyey eedaysanuhu inay natiijo ka soo baxday wax doodahu ka jiray haba yaraatay ma jira haddana doodihiisa qaybna way ka muuqataa qaybna kama muuqato marka lood waxaa la aadayaa waa inay jirto cadaawad tuhun cadaawada oo ka dhexeeya labadaa qof ma aha laba qofoo wada nool ma aha laba qofoo meel wada jooga tuhun cadaawada waa inuu jiraa ama la soo sheegay inuu ka dhexeeyay tahdiid labadaas baa waxay u yihiin asal ah sidaa daraaddeed annagoo aaminsan maxkamaddu iyadoo waafaqsan xeerarka dalka iyo shareecada islaamka labadaba inay ku gaadhay go'aankaas si cadaalad ah waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobka ugu dambeeyey oo qareenku uu sheegay mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh dood qoraaleedkii ay soo gudbiyeen qareennadu annagoo ka jawaabayna ayaan waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan u soo gudbiyo jawaab celin lid ku ah raacsiinta qareennada ee statenyco/2024 ee ku taariikhaysan 28-3-2024 ujeedkeeduna yahay racfaan lid ku ah xukunka sumadiisu tahay ma/dacala/447/2024 ee sumadiisa baxdaana ay tahay 400/2024 ee soo baxay 6-3-2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka banaadir isla markaana ay qareennadu isku dayayaan inay kaga hadlaan ama ay ku duraan xukunka maxkamadda gobolka banaadir xukunkaasoo ah xukun sharciga waafaqsan qodobka 421 iyo dhammaan habraacyadii brosijarkii loogu talagalay ee dhegeysiga dacwada mudane guddoomiye qareennadu waxa ay soo gudbiyeen 28 qodob ama boynti maadaama ay soo gudbiyeen waxaan maxkamadda sharafta leh aan la wadaagayaa
inaan soo gudbin doono qodob walba aan dul istaagi doono isla markaana aan soo gudbin doono sida uu u khilaafsan yahay waxa ay qareennadu rabaan inay u isticmaalaan. 82 qodob qayb ka mid ah waa isku soo noqonaysaa, ahmiyad weyn ma siin doono qaybta isku soo noqonaysa, laakiin waxaan rabaa mid walba inaan dul istaago. Mudane ku doomiya maxkamadda sharafta leh. Qodobka koowaad ama lambarka koowaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen in xukunka gobolka Banaadir uu baadil yahay. Baadil yahay isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoo xukunku iyadoo xukun ay maxkamadii soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaas ah, aan u arko xafiiskan oo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha, iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga fiicnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Qodobka labaad ee raacsiinta qareennadu ay soo gudbiyeen waxa ay sheegeen in markhaantiyaashu aysan waxba arkayn. Taas macnaheedu waxa weeye qodobka 184 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayaa sheegaya markhaanti markuu markhaanti furayo waxa ay tahay in laga helo ama uu ka marag furo. Waxa uu sheegi karaa waxa uu indhihiisa ku arkayey waxay noqonaysaa marag fur, sharciga waafaqsan, isla markaana maxkamadu ay wax ku dhisi karto. Waxa ay noqon kartaa waxay maqlaysay waxa uu maqlayey markhaantigaasi waxa uu noqon karaa wax uu gartay ama uu ku gartay khibrad ama uu ku gartay aragti uu dheeryahay dadka ama cilmi uu dadka dheeryahay u gartay. Waxay noqonayaan markhaantiyaal rasmiya, waxaana sheegaya qodobka 184 ee xeerka raqaab Soomaaliyeed. Waana ku caddahay, waana soo gudbinay, waxaana lagu faahfaahinayaa xukunka maxkamadda qaybta markhaantiyaasha iyo maragmuujinta ayaa mid walba detailskiisa iyo waraysigoodii oo qoran iyo su-aalihii la weydiiyey halkaasaa maxkamaddu ay ka daalacan kartaa. Qodobka afraad ee qoraalka qareennada waxaa lagu dhaliilay maxkamadda, sababtuna waa inay maxkamaddu qiimeyn cillado kale oo dili karay marxuumadda. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago. Maxkamadduna way haystaa raacsiinta ay soo gudbiyeen qareennadu. Waxa ay ku doodayaan in ay jiri karaan waxyaabo kale oo dabka qarxiyey ama dilay marxuumadda. Waa mid aan horey ugu hadlayay oo ahayd mawduucii dacwadda ee laga hadlayey ayay marna ka baxayaan marna kusoo noqonayaan. Mudane guddoomiye, waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartay in uu jiro weliba waxa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marxuumadda, barkinteeda qarxin kartay ayagaa fasiri doona, mindi ayaa dili kartay marxuumadda, dab ayaa kici karay, saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marxuumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la hubiyo. Arrintaasi arrin cajiiba weeye runtii, wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayay raacsiintiis. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh asbaab racfaan oo waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed arrintaasi ma aha. Dooda qareennaduna markii hore waxay ahayd guriga inuu gubay Sayid Cali Beyba ahayd doodoodu, haddana way ku jirtay, waa laga dhex arkayey. Laakiin nuxurka iyo maxala shaahidka ama doodooda waxay ku salaysnayd, waa soo bandhigi doonaa, inay ahayd oo keliya inuusan ku talagelin ee uu guri gubayay. Waxaa la rabay inay ku ekaadaan haddiiba uu galay dulucda hadda oysan asbaab racfaan aysan sax aysan ahayn, waxaa la rabay inuu galo xadkii ay dacwadani ku soo bilaabatay, eedda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii horeba. Tan ma aha asbaab racfaan marka uu waafaqsan 216 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Isla qodobkan waxa ay ku sheegeen qareennadu in goobta falku ka dhacay ay ahayd guri wax hoosena aan la garan karin. Dabcan guri bay ahayd, laakiin dad baa joogay, ficillaa dhacay, marxuumaddii baa la dhegaystay oo markhaantiyaal ka soo wariyeen, sida wax u dhaceen baa la arkay, eedaysanaha xogtiisa qayb ka mid a qirtay. Waxaasoo dhan baa jiray, ma ahayn inay dhahaan guri gudihiisa ka dhaceen, xeeraalintana ma aha inay tahay guri gudihiisa ka dhaceen, sidaa daraaddeed lama arki karo, waa in laga tagaa. Arrintaasi ma aha arrin na qabatay.
qodobka shanaad ee raacsiinta qareenada waxay asbaab raacsan ka dhigeen in aan la tixgelin jawaabtii uu maxkamadda ka horbixiyay qareen eedaysano. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta inaan la wadaago jawaabtaasi maxay ahayd. Waxay ahayd inay sheegaan oo maxkamadda ka hor sheegaan. Hadda maadaama ay qoraal ahaan usoo gudbiyeen inay leeyihiin asbaabtaa lama tixgelin, full stop. Asbaabtaasi markuu halkan soo istaagay waxa uu ku jawaabay inuu dood sharci ka qabo. Doodii sharci markuu wuxuu ku jawaabay garan waayeyna qareenada soo dhex galay, dood bay soo bandhigeen. Doodii xafiiska xiriirka guud qarankana waa ka jawaabay, maxkamaddana go'aanka gaadhay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waxaana ay ku jirtaa galka maxkamadda. Sababta loo tixgelin waayeyna halkaasaa laga dhexan karaa. Wax abiilana kama qaadan xilligeedii maadaama go'aan ahaa ay maxkamaddu soo saartay. Qodobka lixaad ee raacsiinta qareenada waxa ay sheegeen inaan khabiir la dhageysan. Waxaan ugu doonayaa maxkamad sharafta leh, khabiir goor ma loo baahdo? Waa markay maxkamaddu u baahato, ma aha inaad adigu u baahato. Khabiir in la diro qareenadu ma cusudeen maxkamadda gobolka Banaadir? Jawaabtu waa maya. Jasti wuxuu ahaa fal gubasho ah, cusbitaalka la geeyey, warqaddii dhimashada maxkamadda la horkeenay, warbixin baa maxkamadda la horkeenay, qaabkii u dhimatay, markhaantiyaashii baa ka horkacay, wax doodaba kama wajirin. Waa maxay marka sababta ay ugu baahanaysaa maxkamaddu in khabiir ay u dirto? Waa markii la yiraahdo dabba gubin gabaal, qofkan dab ma gubin marka la yiraahdo. Uu khabiirkaasina uu ka warbixinayo waxa kan gubay waa dab weeye, ma aha koronto ma dilin, dab baa dilay ama korontaa dishay ama wax kalaa dilay. Sidaa daraaddeed doodaas ku qoran qodobka lixaad ee raacsiinta qareenadu ma aha mid noqon karta asbaab racfaan oo cayiman. Sidoo kale qodobka toddobaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, qodobka toddobaad ee qoraalka qareenada waxay sheegeen in maxkamaddu ay sababta asbaabta ku dartay. Asbaabta waa sheegi doonaa intay ka kooban tahay, laakiin waxay ka soo qaateen hal mid oo ka mid ah. Halkaa mid waxa weeye qareenkuna hadda wuu sharaxay qaran xalane waxa weeyaan moobaylka ay wadatay. Dabcan maxkamaddu waxay wax ku qiimeynaysaa, waxay wax ku qiimeynaysaa sharciga iyo damiirka iyo wixii meesha ka dhacay ay fahmi karto. Annagoo og garsooruhu inuu sharciga iyo damiirkiisa uu quduuco iyo wixii meesha ka dhacay markaas. Moobaylka waa mid ka mid a asbaabta marka si la yiraahdo ay u muujiyaan in xukunkii oo dhan lagu dhisay qodobkan ayay qodobkan soo qaateen oo durayaan. Asbaabta waan sharixi doonaa mudan ugu doomiya maxkamadda sharafta, laakiin qodobkan wuxuu leeyahay maxkamaddu waxa ay qiimeyn ku samaysay kadibna xeeraaltu markay soo gudbisay in moobilkeedii maadaama uu yidhi qolka yar baan soo gubay, kadib baan waxaan aaday qolkii weynaa oo fadhiga iga soo baxbaan ku yihi qolkaa waa gubay, qolkaa kaleetoo weyn oo bannaankaana waxaa ku jira lix caruura. Maamadaasi inaysan horay usii qaadan karin moobilkeeda waa duruuf iyo xaalad jirta awgeed inaysan horey usii qaadan karin oo wax la fahmi karo qofkaas fahmi karo. Marka taasi waxay daliil u tahay marka in meesha ay joogtay marxuumaddaas oo ay moobilkeeda isticmaalaysa. Raacsiinta waxaa ku jirta mudan ugu doomiya maxkamadda sharafta leh ay qareenadu ku doodayaan in muhiim aysan ahayn oo ay moobilka ay ka maarmi kartay oo xillina ay shaqayso xillina caruur badan ay tarbiyeyso, sidaa daraaddeed moobil maba haysan karto bay ku doodayaan. Qoraalkeena ku qorantay maxkamaddu waa fiirin kartaa. Arrintaasi waa arrin ka dhan ah xorriyadda qofka. Moobilkeeday lahayd Facebook bay isticmaali jirtay, WhatsApp bay isticmaali jirtay, waxay isticmaalaysay Messenger bay isticmaalaysay, moobil caadi ah oo lambarada caadiga la waco oo hormuud bay isticmaal. Qof sidii qof caadi u nooleed oo magaalo jooga oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel leh bay u nooleed. Sidaa daraaddeed wax doodaasi macnaha ay samaynayso ma leh, meelay ka soo gashana ma leh asbaab racfaan oo cayiman marka uu sharcigu sheegayo. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad waxay ku sheegeen in aanu dhicin wax gacan saar ah, in aan la diririn, in aan la murmin, in aan wax khilaafa dhicin. Hase yeeshee ma rabo inaan waqti badan geliyo, hadday sheegeen
eedaysanaha sheegay saddexda qareen baa horey u sheegay markhaantiyaasha oo dhan baa sheegay gacansaarka marka wuxuu ahaa saddex jeer baan maxkamadda horkeenay mar waa mar uu isdamcay inuu dilo marxuumadda oo gubo oo laba habeen ka hor marka uu sal ku dhacayo ah markhaantiyaal baan maxkamadda horkeenay marka labaad waa mar mid ka mid a markhaantiyaasha halkan aan maxkamadda horkeenay oo xilligeedan ay sheegi doonto ay si cad u sheegtay inuu gacan saaro boorsa halkaa habadka kaga garaacay oo gacan saar dhacay midda u dambaysana waa middii uu khilaafkan falkan dilka ayuu ka dhashay wey sidaa daraaddeed gacan saar baa iyo muran iyo gacan saar labadu way wada socdeen murankaa iyo gacan saarkaasna habeenka u dambeeyey waa kan sababay in eedaysanuhu intuu xanaaqo uu tallaabooyinkaa qaado isla markaana uu nafta seejiyo marxuumadda luul hase yeeshee qayb ka mida waxay ku leeyihiin qoraalkooda isla qoraalkooda iska horimaadka ayaa ciidda ka badan waxay ku leeyihiin gacan saarkaasi ma ahayn mid keeni kara dil ama murankaas ama iskhilaafkaasi ma aha mid keeni kara dil sidee bay ku ogaadeen muusan dil keeni karin ma cadayna dil buu keenay waxa weeye arrintaasina waxay sababtay falka aanu maanta meesha u joogno ah inay galaafato maxkamaddaas qodobka sagaalaad anigoo boobsiinaya waxa ay ku sheegeen maxkamadda waxa maxkamadda ay la wadaageen in eedaysanuhu uu hal hadal oo iswaafaqsan uu sheegay kan hadda uu sheegaayo iyo saddex uu horey u sheegay iyo kii uu maxkamadda hore ka sheegay afartuba way iskhilaafsan yihiin afartuba way iskhilaafsan yihiin madaxa guddoomiye saa daraaddeed waa ka baxayaa maxkamaddu iyadaa daalacan doonta wuxuu ka buuxaa maadaama uy maxkamadda raxfaanka la maraayo galbu ka buuxaa waxa ay sheegeen in haddii uu rabo inuu dilo uu dhammaystiri lahaa eedaysanuhu haddii uu rabo marxuumadda inuu dilo inuu awooday inuu dhammaystiro iyadana asbaab racfaan ma noqon karto oo waa hadal difaac ah haddii uu gubay uu baasihii soo qaatay oo uu ku shubay oo uu guriga ku xiray oo mataqaanaa uu ka tegey oo ay u dhimatay dhammaystirka u haray muxuu yahay waaba dhammaystira soo maa waaba dhimataba ilaahu naxariis qodobka 21aad oo qoraalka waxa uu ku sheegay qareenku inaanay dhammaystirayn tiirarka dembiga guddoomiye maxkamadda sharafta leh tiir dembi marka laga hadlaayo waxa uu leeyahay qodob walba tiirar gaaru ah qodobka hadda maxkamadda ay racfaan ka soo qaateen qareenadu tiirarkiisa waxaa ka mid a inuu jiro ficil ficilkaasna inuu ku talagal yahay ficilka ku talagalka ahna inuu natiijada keeno dilka ah waxaan muran ka taagnayn ficil inuu dhacay oo eedaysanuhu geystay waxaan muran ka taagnayn natiijo inay dhacday oo uu eedaysanuhu sabab u yahay doodoodu waxay ku salaysnayd inay natiijadaas ku talagal ahayd laakiin waxaanu cadaynay maxkamadda ka hor cadaynay natiijadaasina inay ahayd iyo ficilkaa iyo natiijadu ka dhalatay inuu ahaa ku talagal ahaa maxkamadda horteedana waa ka cadaynay annagoo isticmaalaynaa markhaantiyaal iyo marag muujin iyo waxyaaba qaraa'il kutalagalku wuxuu ku qoran yahay dabcan waa dokumentkaa soo gudbin ku qoran yahay lakin kutalagalka meeshaana ku faahfaahinay waa inuu marka ugu horeysa u dagaal dhacay motif waxyaaba wax keenay falkaas falka dilka ah waxbaa keenay falka keenana wuxuu ahaa in la dagaalamay ama la murmay kadib wuu baxay tallaabooyin buu qaaday tallaabooyinkiina waxaa ka dhashay ficil buu sameeyey ficilkiina waxaa ka dhashay natiija ka dhalatay ficilkaa iyo natiijadaana calaaqada aan ka dhexaysa ama calaaqa sababiya oo bayn alficli waalnatiija waxay ahayd inuu soo baxay shidaal doontay guriga shidaal ma olayn jiinsaarku ma olayn inuu labadii soo qaato soo diyaarsado alaabtiisii kadibna uu ficilkaas u geysto qodobada saddex iyo toban iyo afar iyo toban
raacsinta hadal aan lahayn sabab maangala ayaa lagu sharaxayaa oo nuxurkiisu ku duraayo xukunka maxkamadda iyo habraaci dhageysiga maxkamaddu ay soo martay eedaysana Sayid Cali ama xukunsana Sayid Cali waxaana ay sheegayaan in xeer laalintu aysan soo bandhigin culayska cadeymaha taasi waa hadal laakiin marka la leeyahay xeer laalintu ma soo bandhigin culayska cadeymaha waa inaad raacisaa habka ama sababta ama wixii markaa ka maqnaa ee ay ahayd inay keento maxkamadda horteeda aan la horkeenin cadeymahan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwa waafaqsan qodobka 163 iyo 110 ee xeerka caabka ciqaab soomaaliyeed sidoo kale qareenku waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay inaan la soo gudbin wax sawir ah ama wax cadayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu kulligood waa soo gudbin nimadana guddoomiye maxkamaddayna ku jiraan xugga maxkamaddana waa ku cadiyen markhaantiyaasha iyo marag muujinta ku cadiyeen kulligoodna maxkamadda galkeedana waa laga helayaa dalka qareenkana waa laga helayaa dalka xabiiska xereleegoodna waa yaallaa oo wax shaki ku jiro ma ah maxaaba laga garnaqayaa haddii aan balacadayn qof baa dhintay midda kale marxuumadda allah u naxariistee dacwaddaas markay socotay meydkeedii baa talaagad ku jiray maba ahaynba wax doodi ay ka taagan tahay hadda uun ayaa dood ay ka keenay waxaa sidoo kale tuhmadana guddoomiye qodobka 17-aad ku cad inaan la sheegin xukunka maxkamadda aan lagu sheegin asbaabtaasi hadday sax tahay waxay noqonaysaa asbaab loo qaadan karo racfaan oo cayiban qodobka 17-aad bay ku qoran tahay maxay sheegayaan waxa ay sheegeen inaan maxkamaddu ama eedda aan lagu soo gudbin xilliga uu falku dhacay iyo meesha uu ka dhacay waa asbaab cayiman oo rasmi ah laakiin waxaysan akhrin xukunka iyo eedda xabiiska xeerarka guud ee qaranka waxaana laga dhaalacan karaa bogga labaad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashida eedda xabiiska xeerarka guud ee qaranka ayay labaduba ku cadiyeen 26-kii bishii koowaad 2024 degmada Dayniile saasaana ugu qoran qodobka 18-aad qodobka 18-aad waxa ku cad oo ay ku sheegeen qareenadu doodooda afka ah iyo raacsiintaba inaanay maxkamaddu wax sababa soo gudbin mudana guddoomiye 15 sabab oo maangal ah 15 sababood oo maangal ah ayaa maxkamadda gobolka Banaadir la horkeenay ay ku salaysay xukunkeeda waana laga fiirin karaa xukunka maxkamadda qaybta asbaabta ee bogga 29-aad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir maxkamaddu waa ka fiirin kartaa qodobada 19-20 ee raacsiinta qareenada waxa ay sheegeen inaan la soo gudbin cadeymo iyagana taasi waxay ku tusinaysaa inay jirto inaan niyad wanaag jirin oo aan xaqiiq laga wada hadlayn ama aan xaqiiq loo gudbinayn maxkamadda mudana guddoomiye xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu soo gudbiyey 22 evidence ah 22 cadeymood soo gudbiyey 22-kaba maxkamadda aan la horkeenay maxkamadda aan la iskareysay maxkamadda qiimeysay xukunkaana lagu dhisay sidee buu markaa waran karaa qareenku wax cadayn ah ama wax marag muujin ah oo la soo gudbiyey oo xukunka lagu dhisay ma jirto arrintaasi waxba kama jiraan waana arrin aan sax ahayn sal iyo raadna aan lahayn xafiisku wuxuu soo gudbiyey cadeymahaas kulligood waxay wada waafaqsan yihiin qodobada 110-163 ee xeerka habka ciqaab soomaaliyeed ayay wada waafaqsan yihiin waana cadeymo lagu kalsoonaan karo maxkamadina ay ku dhisi karto xukunkeeda 12-aad waxaa ku qoran arrin cajiib ah in baxsashada uu eedaysanuhu baxsaday aan loo nisbayn karin inuu fal dil ah geystay shaki kuma jiro inuu falka geystay eedaysanaha wuxuu u baxsaday waxa uu sheegay sababta u baxsaday inay ahayd in deegaankaas ay ku badnaayeen darajada koowaad markii la marayay ama qareenadu u sheegeen dadka ehelka gabadha sababtaas
sababtaas imuduna gudoomiye maxkamada sharafta leh waxa ay ku saleeyeen